فرحدة السدحان أو أهيد إن حي لبيك سدي كوحدي قواريج تأهيد إمليقي سي إن أي دميان نور كيراي ودقمد أوئفي نواحي قيدة فإلا الحمد إلهي يا مهاد إسكالة مركز لبادنا أي دمد حوق أي دمد مجاهدين تأي ديغانك كسو جيدة أو مكيني إنا سمييان قوبتو دينا إيوطاقان waxay soo martay deegaanadan degmada Eeleer iyo Masagaway iyo Galcad iyo Nawaaxigeed waxay soo martay marxalad kala gidisan marxaladii ugu horeeyay aan soo marnay waxa kamid ahayd in la soo weeraro oo ay difaac ku jiraan maanta waxaan taaganahay in loogu tago goobahooda loogu tago waxa leenahay waa baasantii ciidamada xooga iyo ciidamada mujaahidiinta ee deegaanka intaas kadib safarka waan halkaan u imid wuxuu ahaay laba qodob qodobkii koowaad barnaamijkii xasilinta la dhahay marka degmo la xoreeyo xoreynta degmada kadib waa inay gaartaa adeegyada bulshada way kamid yihiin haday tahay amniga gudaha haday tahay caafimaadkii haday tahay waxbarashadii haday tahay biyihii iyo korontada wax alla waxay ay u baahan tahay degmo u baahan tahay wasaarad ahaan amni ahaan annaga waxaan nagu aadan إن برنامج حاصلين تام كله هن سلّق دقمدة تليه سلّقنا وعيلا صعدة هسي جديد كيسة عيد كيسة وحكوسه حق دونا دونا إن شاء الله وسلّقنا بس جدة إن كان تري سلّقوا إن كان عيد كيسة دولي رياضه وأنا قرشي إن لبعض الرمر كان صوب بقون دونا دقمدة سيد الله صعب إن كان وهالك أي ميدان وحق دونا ما دام الله حلي سلّقي iy ciidankii iyo talihii waa in la helaa maxkamaddi garsoorkii haddii la yiraahdo insha Allah garsoorkiina waa la heli doonaa barnaamijkiisa meel fiican u maraa waa ka warqabaad waa la yiraahdo iyadana insha Allah garsoorkii oo socdo oo la rabo markii amniga gudaha ay ka shaqeeyaan cidii la tuunsan yahay iyo cidii wax lagu soo eedeeyay cidii kala saar leed haddii la xiro ninka eedaysana haddii la xiro oo goob lagu xiro la helo وإنه سحرنا أن يعني الشرعي وقبه أفلا تساعدت هذا اللي هيل حلالين وحلي رياض وإن كرس فارك وقلا سعرا هذا سنة أجن هاي وعلى وحي اللي كانوا أو اللي قبته ولا قد بيها والدقمة دي ملحان كرس فار ملحان وصلجي وأكتر مركان أرم إن عندنا وعن قلب كي يبرامج كي يشغالي وحي اللي كاني يبرامج أسعويس هذا إن شاء الله صلجي يوين أو عصب أو ناقر حبلا iyo dadkii ku shaqeyn lahaay oo taliyay ugu horeeyay ciidanka ugu horeeyay ayaa isku helnay aad u maasantihiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda galmudug soo dhawaada waa ku maasantihiin in halkaan timaadaan waa deegaankiinni waa dadkiinni in u shaqeeyaan wixii aad ilaahay idin abuuray kamid tahay qof walba inuu u shaqeeyo dadkiisa u shaqeeyo waa ku maasantihiin leenahay dhammaan maamulka degmada waxaan leenahay waa maasantihiin inta maqaan waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo kuwa gudaha joogo oo deegaanadan ka soo jeedo iyo kuwa dibadda joogo degmada Eeleer waxay ka mid tahay degmooyinka ugu fiican weyn 1964 degmo noqotay 1964 waa dareemi kartaa xilligaas degmo ahayd maanta uma muuqato waxa sababay waxaa kow ugu ah nimanka qawaarijta ahayd oo ku fadhiisteen waxaan rabnaa in ay kabato in ay degmooyinka kala gaarto in ay degmooyinka kale ay ka horeyso taas waxaan rabaa qas waxaan rabaa inaan u diro dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga oo deegaankan ka soo jeedo baaqayga laba aan rabaa inaan diro waxay tahay degmada Galcad iyo Nawaaxigeedna waa maqan tahay gacanta cadaw ay ku jirtaa waa in sida u dhaqsiyaha badan iyadana ay gacanta u soo gashaa marka intaas xoreyno waxaan hadafkeena uu yahay inaan sii socono oo degmooyin badan naga maqan sida Galhareeri oo kale sida maxaa Eelbuur oo kale hadda galmada waxaa ka maqan waa saddex daas degmo in sha Allah dal yar idanu xarna inta ka dhiman sanadkan in ay galmudug laga waayo qawaarij waa hadafku u yaal wasaaradda waa hadafku u yaal dowlad federaalka waa hadafku u yaal madaxweynaha jamhuuriga maalinta uu yimid ku baaqay madaxsha in ay qawaarijta wadankan laga dhameystiro aad u maasantihiin soo dhawaada